wararka laga helaya degmada luuqa ee gobolka gedo ee dalka soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay dad haraad iyo gaajo wada socdo ugu dhinteen sababna u tahay abaaraha baasan ee ka jira deegaankaas gudoomiyaha degmada luuqa cali kadiya maxamed ah ayaa wararka dhiilada leh ee geerida saddexda qof ee halkaasi ugu dhintay gaajada iyo haraadka u sheegay laanta afka soomaaliga ee b b cda sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegayin dad badan oo ku soo xoolobeelay abaaraha ka jira degaamada si ay ka barakaceen isla markaana ay soo foo saartay baahi badan geesta kale boqolaal qoof oo isugu jira dumar caruur iyo waayeel ayaa kasoo barakacay deegaanka beeralayda ah ee saakow kadib markii sanadkan ay soo food saareen abaara baasan dalagii ay beran jireena aanuu bixin roobla-aan darteed dadkan soo gaadhay degmada dhoobley safar dheer oo ay soo galeen kadib waxaa qaarkood ay uga warameen cabdirasaaq catoosha xaaladda soo foosaartay intiiay halkaasii ku sugnaayeen iyo siday uga baxeen xoolaha u badnaa o abaadii-e beero leyana haayni beero roobma niin dhawna abaarahana gali loodi qobni hanoo dhammaati bogol neefa qobi loo-e a ooleeti lo'leyaan dahayn lo'dii way naga dhammaatay laba neefaa soo hertay wiilaan oga soo tagna way ka soo dhinteen labadii asagana shalayuu yimid abaaraana soo kaca geysta kale dowladda federaalk ee soomaaliya iyo qaramada midoobey ayaa baaqyo ay si wada jira usoo saareen kaga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanmo ka tirsan dalka soomaaliya qoraalka ka soo baxay wasaaradda gargaarka soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee qaramada midoobey ayaa lagu sheegay in qiyaastii laba dhibic saddex bilyan oo qof ah ay haatan wajahayaan xaalad noololeed oo aada u adag gaar ahaan biyola-aan iyo cuntoyari baahsan edhinaca kale xukuumadda deegaanka soomaalida ayaaiyana ka darisay xaalada abaareed ee ka taagan gobolka dhaawa ee deegaanka soomaalida wasiirka xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka deegaanka soomaalida axmed yaasiin sheekh ibraahim ayaa sheegay in sagaal gobol ah oo ka mid a deegaanka ay ka jirto xaalad abaareed oo halis badan waxau intaasi ku daray in gobolka dhaawa ay ilaayo haatan ku barakaceen inka badan boqol kun oo qofa halka konton kun oo neef oo isugu jira geela lo iyo ari ay ku baxeen abaaraha ka jira deegaamadaasi si kastaba ahaatee abaaraha ka jira deegaamada ay soomaalidu ka degto gobolka geeska afrika ayay isasoo taraya walow ay kala daran yihiin